inay wax badan bedeli karaan wax bulshada dan oo ana ay soo kordhin karaan baan aaminsanahay. Aan karo ku soo dhawo waa ka baxay. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ma walaasan وعليكم السلام يا دران كرو محمد الفيديو كي هذا كم مرينا سعلوس ها وارواد واعي وان ما سنتي انت سود ويسين وارتو والله وتوبي قناك سمت كاليسان ارتو نمية وان ان اسلفها ان سبن كران الكجرنو وحا بطي محندي وحا بطي منافق نمدي وحا بطي دغول نمدي وحا بطي دمير حمدي وحيو مهيستان مددالو اما وحمالي راي entertainment logger دغو او دن او اه دبنى وي ماني وحكافا ايديان مركا ان لدالو وقت بين نغاكا ضنس او تضطكو ماتشالو بريان ننتا ضموى نوفير صدو ماتشالو مالا ونجا يو خيرك يو ان اقونت يرمجا لغاشا كانيو ماتشالو وي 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 aan ugu waba shikiyeeyay bari dhawayd oo dhaxlaasa waxaan arkay waniyo wax jiray de dhowr iyo sagaashankii Soomaaliyadani markii dagaalada ay ka dhaceen dad badan baan ugu soo qaxay oo Itoobiya iyo Djibouti ba ku soo qaxay marka dadkaas dadkii Soomaaliyad bay ahayd ragii waa kay de qoryihii iyo hubkii qaateen isleeynayeen duurka galeen dumarkii caruurtii ba soo qaxay de walla socotaano idin ka shakeyn maayo in BBC da laga baafin jiray reer dhan waxaan baafinaya adeerkay waxaan baafinaya abahay waxaan baafinaya walaalkay baa socon jirtay dumarkii caruurtii dhulkeena yimiday odiheenan ciisana waa bila kitaabo gabadhe markay ay maxaa la yiraahdaa la galiyo xero qaxooti bariis ay ka dhareegtay in doonba noqonaysa ninkeedina wuxuu kaga halay Soomaaliya moqti waadiga de uska meersanaya iyadoo laba ciyaar iyo saddex ciyaar oo wadato sidoo bay ciise ku noqonaysa xagga Itoobiya way maan jireen xagga maxaa la yiraahdaa Djiboutina way tageen marka dumarkaasi ciyaalkii ay noola yimaadeen ay wateen odaga ciise markuu ku guursado ciyaalkiisa uu ku daraa ciisu saasay ciyaalkoo ma ku daraa marka ninkii ka hadal dhashay 19kii islaantu wadatay oday ciise ku guursaday iyadoo wiilka wadato oo ciyaal kale ay u dhashay ninkii maanta waa 33 jir waa 33 jir kiiba hadaba nagu dhex jiro aru washiki walaa baa idin sheegay maayo washiki waa runta waxaan ina ma garanayo boqol sidaa saana gar ina war ha waxaan ina war yariyo adag baad ka hadashaa caawa kanu caaya inaad sideen iska yeesan lahayn waxaan idin sawaa oo ka shambadeena waadi soo raay sigir qayb wallahi anoo ma yahay tashanbu buu baayeerada labada garbood dhaxdooda ka saarna moogta ya hadduu aamus waayo magayso dad ma fiican waan xishoonaynaay hadii aamus waayo wallahi qaar badan oo garanayo oo meesha ku jira oo ay tabayaba lagu roman si leeyahay ninkii iska samaroon oo nagu dhex jira un baan u aragnayba har maxaa qaldan say wax u jiraan ma baahada wuxuu la bixiyaa baan leeyahay Turkiyo marka anaga la joogno baahadu la bixiyaa ya war maxaa qaldan saysan u dhacday waxa la yiri ninka gabadh baa noola timido ciyaal ciisu la dhashay baan la yiri oo ka yar yar kaliya baa noola timiday de odagii waraaqaha markuu Djibouti ugu bixiyeyna ciyaalkii de uu la dhashay buu walaal la noqdo oo waraaqaha la qaatay sidii uu deenku reerka ku dhig noqdo baan la yiri markaas aan kale dadku waxay soo qorayaan arrin watee in waxa ka mid ah ninki Ahmed Bashir ee halkan Atlanta joogi Georgia war Ahmed Bashir waa reerkeena waa Saad Muusa Saad Muusa waxaan jiray
oo qararka kuriyay oo bariiska siin jiray oo yaqaana waxa la yiri maxmaaba ahayd ee لكن لا ولا شيء مخدة قبل قضي عيسى قبل ولا ليه عيسى قبل بشهور هنيدا ما هي وانيسا كفينا يا هذاك مركا بريجي بعد مركي من بودي هرت وشكيه وحاندي ولا كل شكيه نما ياو ولا كل شكيه أنا وقف ما آمين يا نكور وقف عن قرن يوم برآمين يا دوان عضين كرا وحا كلاو درانو وقف كي يقول هذا عيسى وين هو أبتر صدق هيركيس وين هو شجع وظل يقان وادير وين هو شجع وين هو مرخاتي دي سوته أنا قلنا العيسى قلبيدي يا نكور وحا كمشق جامع nimankan jabuuti iyo dir dhab degan iyo dhinaca Soomaaliland hanigaada xuduudaha waliba dhinaca buuraha iyo xuduudaha degan iyo magaalada kulul ee baasa jabuuti waa lagu baahay anaga ciisaha ayaga galbeedka way jiraan dad ciisa ku biiro ana idin sheegayo laakiin qofka anaga nagu soo biirayo waxa lagu dhajiya magac lagu garan karo hadii mid hadda walaaldoon ku biirayo qofkaasi oo walaaldoon ay rabaan inay ay ka wan qalaan waxa la oranaya hebel walaaldoon haduu urweyne oo damarkii horena qisayayno cusbayaan ahaade qof ciisi ku waa iska cusbayaan ba qofkii ha waa iska cusbayaaro halkii magaci maxaa la yiraahday laga oran laha Cali Maxamed Aadan aan kar xaqi laga oran laha uma la oranaya Cali Reegulani sax Reegulani lagu dhijinaya marka hadaa aragtay qof uu magaca ku dhagan yahay galbeedka waa arintu waa inaad weydiin faanta City oo dhanba sidaa waan arkay City oo dhanba iska saayay waan wallahi City da kala saa uma garanayay marka anagu saasan u kala saari jirnay ha saasan u kala saari jirnay een weyna jiraan dad nagu dhex koray oo een iyagoo yar yar noo yimiday dad maxaa la yiraahday baarka sheekay dad shaqo noo yimiday oo gaadeen aad gaasay nagu eega yar oo reeb la iska yidhi markii dambe moogtay oo iska dhig baxreera waa baska waa ciisu taas ku fiican yahay soo dhawaynta ku wanaagsan yahay markaan nimaya waxaan ilaahay hadalka neegu soo ku finaya dadkan aaladan TikTok ay nala joogo boqolkiiba 70 waa cusbayahan ha intina meesha joogto qofka aad garanaysaan ee aad cadeyn kartaan uu ciisu ogaada aniga hadda qofkan garanaya ninka aniga hadda waa maxaa la dhaa ginaale waan aqaana inuu ciisu yahay ninka Axmed Sultaan waa garanaya abii baba la yaqaana oo caana ninka Arka Reegeed waa garanaya inuu ciise yahayna waa ninka Aadan Ciyaal waa garanaya kaptanka ma fahmaysan marka waa inaan saa aanu sheegno oo niraan war hebel oo anigu ninkan baan garanaya laakiin kan ma garanayo hadaanan oran waxay noqonaysaa in la isku dhex dhuunto dad hadaan aragtaan qadiyad aanan ka sheekeynin oo qabiil ka sheekeynayo dad aan siyaasad ka sheekeynin oo cunfi iyo isku dir dad uu wado hadaad aragtaan oo ciise sheeganayo no ciise maaha ibn al halal maaha duu xataa ciise yahay waa wicil wallaahi raadi leh waa wicil waayadii hore ee xeerka ciise ee ciisu way yaqaaneen qofka aan deemaher ku dhalan way garan jireen waa la yaqaanayo waa la iska ilaalin jiray hata isagoon waxba u baahnayn ba marka laga dhacayo maaragtay geedkii iyo gartii marka la tagayo waxba loomaba dhiiban jirin ba wax loo diri jiray xoolaha war hebel oo xoolihii aroor geeba loodan jiray moogta marka ciisi hore way iska ilaalin jireen xataa maxanta laga qarsan jiray marka waa laga qarsan jiray ha boo ila hadda waa laga qariya ah sax marka nima yaa dadkaas aan lagu soo batay een waxaan ilaahay taxaddar badan hala muujiyo isku duubnida iyo midnimada aan laga shaqeeyo ma yaan karo horta hadal waad dhameysaynaa si fiican waad u hadashay waxa weeyii taayo dhan waxaan kaga tashanaynaa olkaaga ay noo soo furtid aan baa kaygan oo gogoshay dhigo oo nii balaariyo waxyaalo badan iyo qolkii kale ee ciise ee madarta nala soo furayaba inaan isugu tagno oo reerku si fiican u wada hadlo ragu isfahmaan qofka caynka ah oo kalaan inaad meel dheer aan ka aragno inaad shaambad labada garbood dhuxdooda aanu gelinna ninkani waa iska moogtahay safaad buu ku dhashay inaad moogtahay
dhalinyartii miidiyaaga noo joogtayna ay noqdeen qof walba uu arkay oo ogaaday imaadareega kuwaas meesha aan ku jirno xaaladda aan ku sugannahay ma mid aan ku sii socon karnaba mise waxa weeyaan waxbaan ka bedeli karnaa intii waxa weeyaan waayo arag ahayd intii aqoonta lahayd intii maxay aadeenay dhalinyarta fayoogayd sideen maxay aadeenay neom inta dhalinyarta loo abaabulo wacyigelin ballaaran loo samayn lahaa sida qololka kale ee daaroodka iyo hawiyaha iyo ishaaqa iyo ay u sheekaystaan neom halka halkaa mawduuc weeye meeshaad ku jirtay maxaa usataa ankar muka baxay meeshiyaan hadda saarnaa ma ayaad runta u sheegaysa su-aal baan kaaa weydiinaya nin baa ku jiray wardiiq ah oo baryahan dambe meeshan ku soo biiray ninkaa waan aqaanaa kowday hay ninkaas ani kaamera duushaday maalin waayadii ay doorashada jabuuti socotay hay wuxuu dhexnimanka madaysma inaad rabo in ummadda laga qabto may xitaa ugaasku cay usoo duwaya ha ninkaasi anaa ni micnaysu ninkaasi wuxuu sheegtay ani waan weydiiyey bari dhaweyn bari horaan ka shikiyey ahaydo de ciisaana waan kala aqaanaa wuxuu ii sheegtay inuu yahay nin ree erareeda oo maxaa la yidhaahdayay wardiiq ah oo weliba reebara ah dadka ciisaana aad buu kala yaqaanaa wuxuu ka shaqeeyaa diridhaba meeshan jaadka lagu jabiyo jaadmaabarka la yidhaha uu ka shaqeeyaa dhowr qof oo aan weydiinay oo reemalkaa jabta weliba uu yidhi waan garanayaa oo hebel iyo hebel anaa hebel baanahay uu yidhi dhowrkii qof markaa weydiinay cidi noo sheegta anigu horta waan waayey xaqiiqatan marka runta idiin sheego su-aal baa ninka weydiinaya waad iga wada garab qaylideen hadaba ninkaabaa nii sheegaya dhegeysta ninkaaskaameradu ii shiday ani maalintii soo wacay waxaana la fadhiyey nimanka madaxda ah dadka been lagama sheego carabkayga waan dhimanayaa nin ii shafeecad qaadaya meesha kuma jiro ninka dhan ee maanta ra-iisul wasaaraha u ad kililka shanaad ee madow maxaa iradaa ninka kale madaxa ninkaabaa yidhi ninkan ana aqaano waa reer bikiyeed buu leeyahay dugdeyna daraanaa nii sheegay ha biki weligii muu arkin biki muu arkin weligii inaad arunta su-aashayda maad iga gurtaninkanaan wax naga sheegaya ninkani meel dheer buu ka socdaa inaad dadka inagu dadka inaadeer waxaan doonaynaa inaan kala saaro midna waa mid dad gooni ah ninkani inuu yahay mashruucyada ciisaa lagu soo qaatay baan ogahay anagu inagu qaar aan dhaylsanayno waxba ka garanayn baa jira ninkani kaameradu ishidaan kuuri madaxda dhan ee ciise ayuu dhex fadhiyey isaga iyo nin yaroo la yidhaahdo ina maxay ahayd ina samira la yidhahdo oo isada wardiiq waa la yaqaanaa adii geesi buu ahaa kaamerada ishideen iyo ninkii waagii la xidhay mid garanaysay maxaa magaciisii cismaan mare ha saddexdaasi ahay dhegeysada cismaan mire ibraahim samire weyaan wuxuu ka hadlaya iyosaddexdaasuu dhex fadhiyey dowladda nimankan haystana way dhex fadhiyeen uu i waraystay asalaamu calaykum ma fiican tahay inaad arhaa nin ciiso oo wardiiqoo maxay baan ahoo dawaan ku dhegeysanaayo maxay buu yidhu nasiib kaamerada markuu shiday raggii baa soo galay waxaana la joogay jigjig ahayd siday sheegayeen anu dee jigjig dusha kagama qornayni jigjigaan joognaa nimanka nobayl maadeerada waa lay wada salaamay si fiican baa lay salaamay ninkaasi meelo badan oo garanayo oo dadkaad siyaasadda jabuuti amba mucaarad ha noqdo muxaafid ha noqdo oo dhan buu ku wada xidhan yahay
dawladan uu dhex fadhiyay bariyaana wuxuu bilaabay wax aan dhaqankeena ku jirin xalay toola gabadh buu soo qabtay macal gabadha waan ku maror dilaacay waaba ka duubay ba waan hayaa waa ilaa ugaaska la caayay isaguna wuxuu iska dhigayay nin garayn ugaaska garab jooga nin wardiiq maxariirada u hadlaya hadda waa been waa ragga mashruuca soo qaatay ninka waa inaad isoo heshaan ninka kama ba hadhayba noloshayda inuu ciisa kala qaadqaado inuu isku diro tiktok ama ta lagu soo dhexsiiday waagoor facebook magacii weey maraydir dhawaa ka soo galay.